بسم الله الرحمن الرحيم. ادي هذا يوم ها سنتين ماشينا ادي وقت ما دين هو يجي عنك شو مقال هذا بين نبو هو يميت صفر شقو موضوع هذا جوار السنة الصان وحدة لحوريجية بره بلشدة وآه تليها أيضا كبدة الصوماليات أو أيدينية رئيس الوزراء الجمهورية ده في ذلك الصوماليانا رنتي دور نوع مركم كأجبا وح أرجع حي هو هاي وامدكوا بعده أنا والجنرال كا أيضا ذلك وصل هيانا إتكس كا أيضا كمركم مرة نمان عنكرتو إن جنرال أما سركال سري أما سركال أما قف حل أيضا لو حروا هذه أنت رحال لك هذه وميديها أن كأذيو ما ده هذا قرنك يدرك وصل رئيسه تسوى رنتي أرن أن آدي آد أن وحو معي وانا عرض دارني رمان ومد إذا إذا ما دخلك السدابة ما هذا وح نقبت معها تاس مركان كجذبه بدل بعض وحوي وعد يقط مع الدين أنا جواري ستان أخرين تاني جوا حورمو ماشى لقاه الليو أنا بحكي الدجن ماشو وعمل لول ير ولور جنرال الدجينهين لول كدم بيه مال كسي دم بيسوي ماشى جنرال الدجينهين وحكي الدجينهين أو قلاشو يا أمر مدعوينها جمهورية فدرال كاي الصومالي أنا وآدي آد وبوادرين وحين وبدين كلي جرنو شغب بدن سوقفتي دل كان كسو شقي مضمانة إن لصيو أول مرين تاس يهوي ما دام أي إن بدن دل كان أصو شقيين ورو كاس لو وديقي أمر مدحوين إن أي كنو رادا لو كهدا لغا هالليو ولا يغتو سي كريب كاد يغتو ستين dulkaas waa dul anaga naga dambeeyo oo yar waana bad xeeb waay maana dul dul ahaan u ahaa ma ahayn dulku wuxuu ku dhamaadaa guriga anigu aan deganahay ayuu ku dhamaadaa dulka rasmiga waa dul ku hor yaalay xeebta iyo safaaradda turkiga dhabarkeeda dambe meel u dhexaysa ku yaalla waa ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaano horta dulkaas dul ciidan ma ahayn ciidan malahayn marka hore waxay ahayd dekadday ka tirsanayd dhul caadi u iska ahaa waa tii dhulkii dekadda loo qeybiyey safaaradda imaaraadka iyo safaaradda turkiga qeybta safaaradda turkigu ay degan tahay waxaa waagi hore ku ooli jiray taliska ciidanka badda soomaaliyeed hase yeeshee xukuumaddii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyey lagana dhigay taliskii ciidanka badda soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaano marina loo yaqaano ood wada garanaysaan oo degmada kaarana xafiiskii taliyaha iyo taliskii ciidanka badda soomaaliyeedna halkaas ayuu ka yaalla asagoo guri 3-4 dabaqa dhul weynna haysta ayuu ku yaalla halkaas degan taariikhda marka horta sidaas weye waa jiri jirta waagii hore in qeybta safaaradda turkiga qeyb yaroo ka mid a ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin muxuu ahaa dhismaha weyn iyo muxuu ahaa hoyga taliska ciidanka badda soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen haddii maantay ay ujeedadu genuine tahay oo mid saxa ay tahay waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaallo marna ma garan maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo muxuu ahaa qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro looga soo shubo xamurweyne shangaani meeshay isugu yimaadeen ahayd in la yiraahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa maaba noqon karo talisna ma noqon karo meel looga soo garana male horena waxaa ka degan guryahaas jaranada ay degan yihiinba ku yaalla gadaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda turkiga ee dalkeenna anigu markaan maskaxdeeda la tashtay aan arkay waxaan isleeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan kasoo gudubnay wax inoo jeeyanaya ma waxaa ka dambeeya wax aynaan fahmi karin oo la rabo dalkeennu muddadan xasaasiga ah oo uu ku jiro doorashada
oo durashada loo dhaqaaqay oo weliba ayaamahan dambe sidaan idaacaday wax ula soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyay inay horumar la sameynayo in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax lagu wada kalsoonaan karo oo mucaaradiyo maxaafba laisku raacsanaa oo halkaas ku socotay mayaa yani hayla yaabeen haddaan irahdo ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato jeneraal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxda madaxweynaha jamhuuriyadu kale uu ka dambeeyo kama dambeeyo mana aaminsano inuu ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqeyn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya taasuna waa midda yididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan anigu qeybta ka ahaa magacaabistii la ii magacaabay xilkii markaas ra-iisul wasaaruhu ii magacaabay taliyaha nabadsugidda oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto uusan qofna kursi baa la ii magacaabay intuu yar uusan ku dhigine meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno annagoo ka shaqeynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeena dalka gaar ahaan labada xafiis ee dalka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska horkeeno iska hormaan mayaan soomaaliyana aqbali mayso caqliga wanaagsanna aqbali mayo madaxweynaha jamhuuriyadu aqbali mayo ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq dalkaan hore u soconayaa doorashu gelayaa ra-iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey inuu ku garab siin doono gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto qofkii danay ka haysow ka bax wallaahi kuma qaado dalkaana ma qaado dibna u noqon mayno mana akhrisanayno ummaddaana una yeeli mayso ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa dalkaana wuxuu aadayaa doorasho wuxuu aadayaa waddadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda soomaali wax ugu qaban karana isagoo sharfan oo qiimeysan ha tartamo kii xildhibaan doonanaya kii xil ka sarreeya doonanaya kii muxuu ahaa waaba soo dhamaaday aqalkiisa la raadsanayay waa u hambalyeenaya hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena laysku gargaraaco madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyay jamhuuriyaddan ra-iisul wasaaruhu waa shaqsigii ugu sarreeyay executive-ka dalka aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada soomaaliya madaxda iyadu isqabsan mayso kana rajeyn mayno layskamaan horkeyni karo waxaan leenahay guushu waa wada jirkiina guushu waa dalkeena doorasho aada ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu wadadaas nagu duwo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.